calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada sabti ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday muddo laba bilahna ku sugan filla soomaaliya waxa uu yidhi laba midkood ayay noqonaysaa in asigoo la eryanaya ka baxa magaalada muqdisho sida adeerkiisoo kale ama in beesha caalamka si toos u soo fargeliso xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya si weyn ugu soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hannaanka doorashooyinka xilli uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo mahad salaad maxamed ayaa shaaca ka qaaday in laba arrin midkood uu ku dambayn doono madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee iminka doonaya inuu kursiga iska sii fadhiyo bilaa sharci maadaama laba bil ay u buuxsantay kadib dib u doorashadiisa iyada oo aan heshi laga gaarin sida looga gudbayo marxaladda lagu jiro ee dalka cakiran xildhibaanka ayaa sheegay in beesha caalamka ay si toosa u soo faragelin doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka sidoo kale ama in dalka laga eriyo farmaajo sidii adeerkiis oo kale farmaajo laba bilood ayuu sharci darro ku dhex fadhiyaa filla soomaaliya laba mid ayuuna noqonayaa kow beesha caalamka soo farageliso wadahadalada farmaajo heshiis lagu qasbo sidii caadiga ahayd kambala ee 9-kii Juun 2011 lagu kala saxiixday dalka uganda qodob heshiiskaasi ka mid ahay wuxuu dhigayaa in farmaajo iscasilo muddo 30 beri ahi heshiiskii kambala ee 2011-kii waxaa wada saxiixay sheekh shariif sheekh axmed shariif xasan musafani iyo mahiiga laba farmaajo inuu ismoodsiiyo xog inuu xukunka ku haysan karo dabadeedna duulaan ku qaado dadka ka aragtida duwan subaxa dambena isagoo dabada loogu jiro dalka laga ceyriyo sidii duqii adeerkiis ahaa ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo haddii uu kursiga isku dhejiyo waxaa hubaal ahi sidii adeerkiis oo kale in la arkayo asigoo lagu daba jiro ilaa gobolka gedo ilaa kenya lasii eryanayo taas intaysan dhicin waxaa loogu baaqayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday in uu doorashada dhexda dhigo mid xalaal ah oo qof kasta uu ku qanca la qabto dalkana sidaasi lagu badbaadiyo dhinaca kale maxkamad is hor taagtay go'aankii ay kenya ku xiraysay xeryaha qaxootiga garsoore kenyan ahi ayaa is hor taagay go'aankii ay dowladda kenya ku doonaysay in ay ku xirto laba xero qaxooti oo ay ku sugan yihiin 900,000 oo qofood oo badankood ay ka soo jeedaan soomaaliya sida lagu sheegay nuqul ka mid ahi amarka maxkamadda oo ay aragtay wakaaladda wararka ee reuters laba toddobaad ka hor wasiirka arrimaha gudaha kenya fred ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay doonayso in la xiro xeryaha waxaana uu siiyey hay-adda qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay ee unka laba toddobaad oo fursad ahay si ay u soo gudbiso qorshaheeda ay tallaabadaani ku fulinayso isagoo intaasi ku daray in aanan horay loo sii wadi karin wax wadahadallo dheeri ahay oo looga baaqsanayo xiridda xeryahaasi xukunka uu garsooruhu soo saaray ayaa hakiyey qorshaha dowladda muddo bil ahay arrintan ayaa timid kadib markii siyaasiyiinta maxalli ahay oo qorshahan ka soo horjeeday ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabada ay dowladda ku doonayso in albaabada laysugu dhufto xeryahaasi kiiska la xiriira qorshaha ay dowladda kenya ku xirayso xeryaha ayaa bil kadib waxaa dib loogu soo celin doonaa maxkamadda dhinaca kale maamulka puntland oo sheegtay in kiisaska caabuqa 19 ee deegaanadeeda aad u sara kacay wasiirka wasaaradda caafimaadka puntland dr jaamac faarax xasan oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa sheegay in guud ahaan soomaaliya gaar ahaan puntland uu kordhay xanuunka caabuqa 19 weliba dhimashadu ay korortay ilaa bilowgii sanadkan 2020-ka gaar ahaan 2 bilood lasoo dhaafay wasiirka ayaa sheegay meelaha ugu daran ay tahay magaalooyinka waaweyn si gaar ahi magaalada gaalkacyo oo culayska ugu badan uu ka jiro wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ay taxadiraan shacabka kordhiyaana taxadarka iyagoo isticmaalaya waxyaabaha looga hortagayo sida afxirka kala fogaanshaha iyo yaraynta isku imaatinka aan muhiimka ahayn sidoo kalena qof kasta oo iska shakiya uu taga xarumaha baaritaanka caabuqa 19 wasiirka ayaa ka hadlay in puntland uu ka socdo tallaalka caabuqa 19 kaasoo loogu talagalay in wejiga koowaad ay qaataan dadka waaweyn ee la nool xanuunada kala duwan shaqaalaha caafimaadka macalimiinta iyo ciidamada booliiska wasiirka waxa uu xusay in weli in badan oo ka mid ahay dadka waaweyn oo khatarta ugu weyn ku yahay xanuunka caabuqa 19 aysan tallaal ka qaadan waxaana rajaynaynaa inay qaataan si ay uga badbaadiyaan naftooda waddamada caalamka tallaalka qaatay ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu hoos u dhacay wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in qof kasta uu qaato tallaalka caabuqa 19 si uu u badbaadiyo naftiisa iyo nafta dadka kale fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية فرماجة أو قرشه سدورة شدا إياسي جوغيس ديسا حكم كلا وداغة حلبانة دا آدكو تاغيرسان إسلام مركاسين قرش عصب صوبان ديجي لبسان إن لوغو دارو كدبنا دارشا قف إيعو داهي أو قبط سيداسين أو كسي جوغو لبكون لباتان إياتوضبادا واحدي أي أصور غشة مدحوينها مدحليت كيسا دمادي محمد عبد الله فرماجو أيا مركي اوه رئيسي قرشيسا دورشا دا إيا سيدا او دون ايا انو حكم كاكو سي جوغو قرشيغي لوداغي حلبانو كاترسان قولها شعبكا إيا سيدا وين او تاغيرسان سيدا قديجة ديري داهر أمين جيسو إيا هواينكا أبادان حلبانا دا إيا مالين دا ويدكا داحقيلين إيا بارلوانكا فدرالكا سوماليا حكتا أيها شيء علان سيدا ميديا يا شيغيسا إنو أرنتاني كسو قاتي كولان هابين دحداسي أولا يا شيخار كميداي حلبانا دا تاغيرسان انتي آنو بلابان كولان كي أفسيوني إيا مالين دا ويد حكومة دو كرد واقدي إنو قبي أهام بفشل مي إساقو حلبانا دا لوداغي إنو فشل مي وشركة أفسيوني كدبنا مدى كرر سلابسانا أهي oo baarlamaanka xilka ku kordhin doono hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya haye madaxweyne ayay gabi ahaanba yiraahdeen ay qorshaha noo sheeg wuxuu kaloo farmaajo u sheegay xilibanada taageersan oo kamid ahi kudladda heel qaran ee dhawaan la dhisay in muddo 2 sano ah ay ku qaban doonaan doorasho qof iyo cod ahi kadibna ay bedeli doonaan muddo xileedkii madaxweynaha oo laga dhigi doono 5 sano halka dastuurka uu qorayo 4 sano oo kaliya taaso oo hubo inuu isagoo ku guuleysan doono doorashada dhacaysa 2023 maadaama 2 sano hadii lagu daro 2023 doorasho qabsoomayso sidaasina uu xilka ku hayn doono ilaa 2027 waa sida ay jecel yihiin farmaajo iyo taageerayaashiisa xilibanada xilibanada kulanka la yeeshay maxamed abdullahi farmaajo oo kaliya oga muddo koror si 2 sano ahi oo hay'adaha dawladda ee xilkooda dhamaaday loogu kordhinayo ayaa la yaabay qorshaha cusub ee doorashada qof iyo codka ahi ee uu wato farmaajo iyo sida loo hirgelin doono way la yaabeen marka uu sheegay 2 sano ayaad ku dareysaan madaxweynaha dastuurka waxaa laga dhigayaa 5 sano 2027 ayaan sii joogayaa la yaabay ku noqotay taageerayaasha farmaajo ee xilibanada u badnaa kudladda xilibanada taageersan maxamed abdullahi farmaajo ayaa dhowr jeer muqdisho ku shiray iyagoo si weyn u taageeray dawladda waxaana la dhisay iyadoo loogu jawaabayo kudladda badbaado qaran ee xilibanada mucaaradka ahi kadibna ayaga xilibanada taageersan farmaajo waxa ay ku dhawaaqeen kudladda heel qaran si kastaba ha ahaatee wixii ku soo kordhay dib kala soco calan sida media dhinaca kale amniga muqdisho oo faraha ka baxay kadib isbitaalka geedsanay oo muqdisho wajahaya cabsi amni darro isla markaasina laga cabsi qaba in gebi ahaanba albaabada loo xiro maamulka isbitaalka geedsanay ee magaalada muqdisho ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 5 jeer dhac xoog leh loo geystay dhaqaatiirta iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambulanska isbitaalka leeyahay maamulka isbitaalka ayaa sheegay in falkii ugu dambeeyay loo geystay maalin ka hor gaari ambulans ah oo ka baxay isbitaalka iyo 5 dhaqaatiir halkaas dhac xoogan loogu geystay maalin barqacad ah dadkan ayaa laga qaatay lacago moobeelo iyo agabyo kale gaariga ayaa jidka loo galay xilli barqo maalin cadeey ah isagoo doonaya in uu soo qaado qof xanuunsan oo u baahna gargaar degdeg ah hase ahaatee amniga muqdisho ayaa faraha ka sii baxay isbitaalka keedsanay oo ku yaala degmada kaaran ayaa sidoo kale waxaa jidka loo galay dhaqaatiirta iyo dadka u soo adeeg doonta isbitaalkaasi dhaqaatiirta iyo maamulka isbitaalka ayaa cadeeyay in aysan sii wadi karin shaqada isbitaalka hadii aan si degdeg ah wax looga qaban kooxaha dhaca geysta ayaa la sheegay in ay si cabsi la'aan ah u joogaan waqooyiga Muqdisho isla markaasina ayagoo wato tootaha ciidanka qaranka ay gawaarida istaajinayaan dadkiina maalin cadeey ay dhacayaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa todobaadyadii tagay ku badnaa dhaca ay geysanayaan ciidamada dawladda oo halkaasi dadka ciidamada wato waxaana sababta lagu sheegay xaaladda siyaasadeed ee cakaran iyo qaar ka mid ah ciidanka oo qaadan wax mushaar ah farmaajo dalka waa ugu daray shacabka Soomaaliyeed ayaa ka baryaya inta uusan dalka meel dheer ku dhicin in uu tartiib isaga hayaamo dhinaca kale jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta oo jimca ah ay laga bilaabay codbixinta doorashada 2022 oo ay ku loolamayaan madaxweynaha talada haya Ismaaciil Cumar Geele iyo musharaxa madaxa bannaan ee Sakariya Ismaaciil Faarax goobaha la dhigay sanaadiiqda codeynta waxaa lagu diyaariyay gacmo dhaq iyo marada afka lagu xirto waxaana aad loo ilaalinayaa isu dhawaanshaha dadka Mr Geele oo ay wehlinayaan xaaskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ololihiisa ku soo gabagabeeyey 4-7 ee dibadbax qurux badan oo kama dambeys ah oo ka dhacay garoonka ay ka buuxaan taageerayaal faraxsan iyo dhaanto dhaqameed halkaasina waxaa ku sugnaa fanaanka da'da yar ee reer Muqdisho Sharma Boy madaxweyne Geele ayaa loo badinayaa inuu mar kale iyo mar kale ku guuleysto doorashada dalkaasi Jabuuti dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
علن سيدي ميديا اوغي ما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دك دك اه فضلن لاتشوك او سبسكرايب سار تنال كينا هدي ادنوغو عصوبتاي ما السند